ورحمة الله وبركاته. وحنا كده ونسأل أجمل دكان أصحابكم حيران يوتيوب تنال كيغا إيا فيسبوك إيا دين عربة سوشيال ميديا وحايدة لها كسور واد مركلات مقال عصب قفل بقو جنال كين هاتو غهرس أما فيسبوك بيج كين هاتو غهرس وحاكو عدسانينا لنك فيسبوك رينا فلو نقر هذان آد نو شير كريسان لايك تر نو سارتان لنك يوتيوب كرينا سيدو كرات سويسكراب نو سارتان كمبرال كفروتان سي مقالو البيدين سوكارو وان إذن كيغم هاد علينيا وحاجوغا دار سلام وحاكسي جوغا دار سلام كلي قفل بو وفهمية قرح كسو بحي قرح ودع ماشي كالتهاي دار سلام هرطا يدا حد الدقماء وادقماء الله أقوى سدي ولي لغم دواقن لكن وادقمو متى كالي مركي قياس آنك قادنو سيئة وفهنتان كدينو قرح كسو بح كدينو قرح ودع قرح كسو بح وحا حكتا دقم ذي أخشيت قرحو دعنا وحا حكتا دقم ديني لا وحان مر هور إذين سو بندقي أذيقا أسبوع كهر إنو هاي بان جعل هاي مقال سقال بوس أو ميشان كتالي أو مستقبل كودة آدو فيعنا رول دار عادة سارنا حتى نرول كارا كرتاقن هاي سقال كان بوس وحي إلهي على فوق دقي قاتي إلهي ها أبركيو وي بحين سيدا آن مقلي أو وي دماذين مركا waxaan rabay inaan tusiyo dadka maadaama hore aan ugu sheegney in dhul la qiimihi ahna hadaan aragna aan dadka la soo wadaagi doono mar walba aniga waxaan wax u raadinayo ee aan la shaqeynayana waa dadka aniga igu xiran wax markaan raadinay ayagaan u raadiyaa ayagaan u shaqeeyaa waxaa marka rabaa inaad ku aragtaan ilayaashi meesha laidinka tusiyo boos kasta ilihiisa aa aragtaan aadna aragtaan dhulka siduu dalcad iyo horena waa aragtaan haddana waan idinkugu celinaya dhulkan maasha allah tabaarakallah qiimaha aan ku helnay oo macnaha aan ku soo bandhigay kuma yaala suuqa midda kale ma uunan jooginba qiimihiisa qiimo aada uga hooseeyo baa ilaahay ugu calfay dadkii qaatay waxaana raadin doonaa haddii ilaahay uu qadaro qiimihi ama wax ka yar inaan ka keeno eriyadan meeshaan marka dadka cusub ee aan ama aan calafka u yeelanin waa dhinaca degmada degmada daarsalaam meesha laga aasaasi rabo way naga dambeysaa daarsalaamta caadigana way naga horeysaa oo waa taas dhismahaas iyo guryahaas arkaysaan daarsalaamta caadiga ah ee hadda la degan yahay gadaalna waxaa naga xiga degmada dhulka loo gooyey ee degmada loogu talagalay marka wuxuu ku yaalaa meel mustaqbal fiican rajadiisuna aad ay u fiican tahay aan rajaynayna hadduu ilaahay qadaro kuwa qaatan inay ka faa'iidaan ayagana walaalahood kale usii faa'iideeyaan hadhow markii wixii meeshii wadooyinkeeda la bixiyo inuu qof walbo hadduusan deegaanka rabinin uu u faa'iideeyo qof kale walaalkiisa beecuna sidiisa wuxuu ku wanaagsan yahay in la isdhaafsado laakiin qofka hadduu dhaho aniga keligeyba meeshaan ku dhiganaanay oo qofka kale faa'iideedu ka raadinaya annagu waan ka raadinayaa waa la isku dulbaabaaya ma fiicna waxaa fiican maanta haddaad iibsatid oo dhulkan ganacsi ahaan aad u iibsatay dhowr sanad kadib laba sano kadib inaad qiimo macquula ku iibisid si qofka adiga kaa dambeeyana uu usii faa'iido haddii saas loo fikir wax walba way hagaagayaan kulley waa arki kartaan kama waa aragtaan mid kasta waa idin tusinayaa leanno hadda inta aan soconayo hadda idin dhaho muuqaalka wada muuqaalka aada buu dheeraanayaa laakiin tusaalaha idinkaga filnaato intaan dhulka markuu dhul badan yahay amaba baloogo kaleeto amaba qeyb balooga kamida uu yahay madaxyadaa laga mudaa awalba madaxyada uu ka mudnaa laakiin shayga aan marka aniga aan idin sheego waxay ahayd in qof walbo booskiisa loo mudi doono isagoo mudan uu arki doono waana isla sidii waxba isma bedelin alxamdulilah midda aan idinka rajaynayana waxay tahay in qof walbo oo maantay micnaha in yar uu ku jirto wadaniyad ah in wadankiisa hooyo uu number one uu ahaado dhulkan iyo cimiladan iyo nimcadan xaqiiqatan adduunka ma wada haystaan mana ka wada jirto annaga ilaahay nagu manaystay inaan ilaahay uga mahdino denna aan wadanka la maalgeliyo la horumariyo dhaqaalihiisa laga shaqeeyo la dad ama qurbo joog ahaa ama wadanka joog meesha keliya ee lama huraanka ku ah waa halkan
in aad dhaqaale kelisid ka mudan, in aad maxaa la dhahaa ka fikirtid maslaxada wadanka asagaa number one ka mudan. Almuhim wixii ku saabsanaa barnaamijkan oo aan ugu talagalay inaad ku aragtaan, dabcan waad aragteen shaqsiyaadkana waa la tusin doonaa sida shaqada ay u dhacday iyo waxa meesha yaala. Intaba qof walba uu arki doonaa indhihiisa ku qancayaa biidnillaahi alkariim. Eeriyadan waxaan ka raadin doonaa hadduu ilaahay qadaro qiimihii ama wax ka hooseeya, ama ma idin oranaya isla intay noqonaysaa inay ka dabamarta waa macquul, oo dhulkan dhulka ka dambeeyo kale uu noqdo sida ay u badan tahay. La-annahu waa ku daalna meesha, waan ku daalnay, waana ku weynay, waxaa hadda aan wax ku raadinayno. Inta marka ilaahay calafkooda uu ka dhigay, baraka allah baan idin oranayaa. Inta hadda kadib imaan doontana waxaan leeyahay, laa taqnaduu min raxmatillah. Alxamdulillah, mahma kaan oo xaaladu si walbay tahay, aniga waxaan aad mabsuud ugu ahay dhulkan ilaahay uu na siiyey, cimiladiisa iyo quruxdiisa aan la quuri karin, haddana anaga aan fahmi laanahay. Alxamdulillah, waa aragtan kulley intaan ka badan waxay noqonaysaa dhulkina ninkees ilaa geekees la aadataana waxa weeyaan xoogaa way yaro adag tahay oo muuqaalka aada u dheeraanayo, adinka laftirkiina oo ku caajisaysaan suusa muuqaalkan u dheeraanin. Adinkan aada u aragtaan muhiimadda waxay ahayd oo laidin sheegay muuqaalka salkaha ugu talagalay. Alxamdulillah, waan idinkaga mahad celinayaa horta ducada fara badan ee aada ii duceynaysaan. Duca la-aanna ma aana shaqeeyeen, waa maasantihiin. Wasalaamu calaykum.